السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كسور هذا برامج كينا وحن ما انت برامج كينا كسوقا دونا مسكا وخطر طبعا عالمك كواسو تتكا كنول ميلا عكب حسن مقالو ينكا لغوط تاليون اسكي لاليان سدو كلنا يكفقو هذا ديگان دو هوي غوا مسسكا ني هذا بس دلو دو كسون يهي مسسكو دان ماها كوا كوالي ستتكا بلسن نوع قارا وكمي ذا ايا اوود لي اني دادك سنتود وحيي لي سو سنتود نو حي سوي كرتا اني من تسكدوه دا اي دادكو دي من كران waxaana dilka u fududeyn ayaa sunta badan ee jirkooda ku qaysan hadaba waxa masaska dunida ku nool loo kala qaybiyaa saddex nooc oo kala duwan koox walba ay leedahay astaamo ay kaga duwan tahay kuwa kale waxaana 13 ka nooc laga helaa meel walba oo dunida kamid ah marka laga reebo qaarada antarctica iyo wadamada kale ah iceland greenland iyo sidoo kale wadanka new zealand waxaana saddexda kuna nooc ee masaska sun leh 600 nooc oo kamid ah waxaana qoloyinka khubarada kula masaska ay sheegayaan in 600 nooc sunta leh kaliya ay bini aadamku suntoodu wax yeelan karto 200 nooc oo kamid ah hadaba sida ay sheegayso hay'adda caafimaadka adduunka ee WHO waxa masasku ay sanad waliba qaniinaan 5 milyan oo qof sidoo kalena waxa uu dhinta qaniinada masaska sanad kasta in ka badan 28 kun oo qof intooda badanna ay yihiin caruur waxaanay hay'addu sheegtay inay inta badan ka dhacaan xaaladahan qaarada Afrika, Aasiya iyo Latin America waxaanu u badanaa qaniinaa waa dadka beeraleyda ah hadaba intaynaan bilaabin barnaamijkeena fadlan nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabtaan halkan ku midownay sidoo kale like saar muuqaalka hadii uu ku cajabiyay abaasada nooc loo yaqaan barba noocna abaasada ay waa nooc ka mid ah masaska ugu khatarta badan waxaana laga helaa badanaa koonfurta iyo waqooyiga qaarada Amerika waxaana ay leedahay midab kala duwan iyadoo kolba isku eegaysinaysa deegaanka ay la nooshahay waxaana madaxeedu u sameysan yahay qaab saddex geesood ah ama triangle waxaana uu yahay nooc maskani mid aad u dheereeya sidoo kale waxa uu maskani yahay nooc kamida nooc ugu soo badan ee laahida laga helay qaarada Amerika waxaana uu dadka soo gaarsiin karaa markuu qarino inay dadkaas soo wajahaan xaalad caafimaad oo daran waxaana isintuusi sababi kartaa in qofka kaliyiisa ay shaqada joojiyaan sidoo kalena inaanu qofku sameyn dhiiggiisa wax injirowa taasina waxay sababaysaa inuu qofku si degdeg ah u dhiig baxo waxaana uu maskan suntiisa waxyeelo u geysataa unugyada dhiigga cascas ugu dambeyntiina waxay suntiisa qofka ku sababi kartaa inuu qofku u dhinto faalig taas oo ay sababayso sunta daran ee uu maskan u leeyahay maska madow nooca maskani waa nooc kamid ah maska ugu khatarta badan dunida ilaa hadda dunidu isku raacday khatartiisa waxaana uu midabkiisu yahay mid madow waana halka uu ka helay magaca maska madow hadaba maskan waxaa laga helaa qaarada Afrika sibahan bariga iyo koonfurtaba waxaana uu maskani kamid yahay nooca maska ugu sunta badan ee qaarada Afrika laga helay waxaana uu maskani jari karaa masaafo dhan 2.5 miles saacadiiba waana qiyaasi kartaa maskan xawaaraha intaas leegna kuna darsada inuu kamid yahay maska ugu sunta badan qaarada Afrika sidoo kale sida ay xogaha qaar sheegayaan waxaa uu maskani noqday mid ay dad badan oo Afrikaan ah u dhintaan suntiisa marka la barbardhigo masaska kale iyaguna khatarta badan leh ee qaarada laga helayo sidoo kale maskan qaankaarkiisa sunta ku qaysan ayaa ah ilaa inta u dhaxaysa 12 ilaa 20 dhibic oo fang waxaana bini aadamka dili kara 2 fang oo kaliya taasoo ka dhigan in halkii masee noocan uu dad badan u galaafan karo hadaba maskan waxay suntiisa toos u heertaa wadnaha sidoo kale waxa uu qofku yeeshaa ilmo badan oo ka timaada indhihiisa waxaana suntiisu indhaha ka yareysaa aragga sidoo kale suntiisa halista badan la waxay saameysaa habdhiska neefsashada ee qofka ugu dambeynna waxa uu qofku noqdaa mid baaralaysa maskan waxaa loogu yeedhaa Boomsland sidoo kale maskan waxaa la dhahaa oo dadku waa qoonsan u yihiin maskii geedka maxaa yeelay hadii jeeraala maskan waa mid ku dunool geedaha sidoo kalena waxa uu shabahaa caleemaha geedka hadaba maskan waxaa la isla aqoonsan yahay inuu kamid yahay maska ugu khatarta badan ee badanaa aadamaha lagala taliyo sida ay khatartiisa uga fogaan lahaayeen waxaana maskan laga helaa qaarada Afrika sibahaan wadamada kale ah Mozambique, Botswana iyo Namibia waxaana uu quutaa maskani shimbiraha iyo xitaa masaska qaar waxaana uu maskani soo gaarsiin karaa qofku markuu qaniino khatar badan waxaana sunta maskan ku jirtaa ay awood u leedahay inay burburiso cunugyada dhiigga casas waxaana suntiisu sidoo kale carqaladeysaa dhiigga sidoo kale qofku wuxuu yeelan karaa astaamo kale sida laalaabato madax xanuun iyo inay qofka hurdada ka guurto waxaana uu qofku dhiman karaa suntiisa si degdeg ah haddii aan laga gaarin
maskan waxaa lagu magacaabaa kobra ama boqor kobra. Waxaan u malaynayaa inaanu maskan magaciisa ku cusbeen bulshadeena Soomaaliyeed. Sidoo kalena mask kobro waa mid aan ka deegaanada ay Soomaaliya degto. Haddaba maskan sidaan wada ogsoonnahay waa mid aad u khatarta badan oo halistiisa wada. Waxaana uu maskan midabkiisu noqon karaa madow amba huruud isku dhex jirta. Maskobraha waxa uu dhararka celceliskiisu yahay ilaa 8 ama 10 feet. Sidoo kalena waxa uu dhararkiisu gaari karaa 8 feet. Haddaba maskan ayaa leh sun aad u daran, waxaana uu suntiisa ku tuuri karaa meel ka durugsan halka uu joogo, waxaana uu suntiisa ku dili karaa masaska kale ee ka hor yimaada. Haddaba maskan waxaa laga helaa oo uu caan ka yahay guud ahaan qaaradda Aasiya, sidoo kalena waxaa laga helaa qaaradda Afrika iyo meelo ka mid a waddanka Maraykanka. Waxaana uu maskan yahay mid aad ugu feejigan weerarka lagu soo qaadi karo, isagoo awood leh inuu naftiisa ka difaaco weerarka. Waxaana qaniinyada maskani qofka ku sababi kartaa xanuun badan, khalkhal ku dhaca aragga qofka, hurdo la'aan qofka soo helasha, ugu dambeynna waxay suntiisu qofka ku sababi kartaa inuu qofku u dhinto baaralays. Sidoo kale sunta maskani waxay awood u leedahay inay bini'aadamka ku disho muddo lagu qiyaaso 5 iyo 4 daqiiqo gudaheeda. Waxaan rajaynayaa inaad wax badan ka faa'ideen, sidoo kalena aad wax ka barateen noocyada masaska ah iyo khatarta ay ku yeelan karaan haddii ay qofka bini'aadamka qaniinaan. Ha iloobin inaad qaybtoose commentiga wixii fikrada noogu reebto. Mahadsanid.